halkani oo aan hadda taaganahay daawad yalo ah bartamaha dowga degmada Sheekh oo gaari nooca loo yaqaan cadhameedka uu ku qalimay oo sidii raashin galay oo u rarnaa garowga ayaa ku qalimay ugu horeena waxa qayb dhexdhexaad ka qaatay oo soo gurmiday maamulka dawladda hoose ee degmada Sheekh oo ugu horeeyo duqa degmada Sheekh Engineer Ismaaciil Xuseen Cali waxaanu ugu horeen halkaas ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh Engineer Ismaaciil Xuseen Cali waxaanu fariimaha kala duwan u diray dawladda dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland cabaar 3dii ilaa 2dii barkii waxa gaari ku dhacay buurta gaari weyn oo xamuula oo 8520 kiish oo galay oo ku socday in Puntland ee gaarigaas wuxuu xanimay buurta isu socodkii gaadiidka gobollada galbeedka iyo bariga muddo ilaa 3 saacadood ah ilaa haddadaas maamulka dowladda hoose shicibka dowladda hoose laamaha amniga booliska wuxuuba waxay heegan u yihiin inay sida gaarigaasi wadada u furi lahaayeen runtiina shicibka ku goosheeya wadadaasna waxay ka qayb qaateen kaalin muuqata waxaan dowladda dhexe iyo u direynaa baaq in ay degmada Sheekha u baahan tahay ama buurta u baahan tahay wiish dhowr jeer horena waan codsanay sidaad aragtaan iminka cagaftii dowladda hoose ayaa shaqada ku jirta waxaa ka sii fiicnaan lahayd iyadoo wiish ay dowladdu leedahay oo loo dhigo gaari wiish ah dhowr jeerna waan codsanay wasiirkii hore attachna waanu farinta waan gaadhsiinay agaasimaha Axmed Abukarna waagaa joogay wasaaradda gaadiidkana farinta waan gaadhsiinay waxaanu xukuumadda ka rajaynayna insha allahu tacaala inay baaqaygaas ajibto insha allah dhanka kale isna waxaa mikrofoonka la hadlay oo halkaasi ka nagu warbixiyey darawalkii gaariga waday isagoo sheegay inaanay haba yaraatay haatan jirin khasaare nafeed balse uu dhaawac madaxa ah kasoo gaaray kadib markii ay ku timid gaarigani uu wadaa oo ka ahaa cilad farsamo dhanka iyagona dhankooda waxa halkaas ka hadlay mas-uuliyiin ka mid ah mas-uuliyiinta degmada waxaana ay tilmaameen dowga marka insha Allah ilaahay markii wax walba laakiin wuxuu keenay dee kala xib wadadii Sheekh iyo magaraysa burcay iyo berbera loo kala socday baawurti waaweynada dhan wax laga tahay bahayn noo soo dacay ilaahay ha noo fududeeye wadadu waa xoran tahay baawurtii waaweynadna wax liban tahay halkaasay maraysa xaaladdu waa idin salaamaynaa ماشي بس اللي قاعد عبد الكريم عيسى عبد الله يستجي تلفيشك عالمي قاعد كبرق افريقيا الدوقه بورتو الشيخ اي دقمه الشيخ